waxaan ummadda Soomaaliyeed loo cadeynaa maanta aniga iyo Cornel Nuur inay khawaarijta ay been u sheegayaan ay propaganda ummadda ay ku indhasar caadinayaan oo photocopy ay soo qaadanayaan deegaankan oo xur yahay deegaan qadiimi oo taariikh leh oo ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaan uu yahay waxaan cadeynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo cadeynaynaa inay afarta tuulo ay xurta dadna ay leedahay saraakiil ay leedahay dad dhaqan amba siyaasad amba nooc kasta leh ay leedahay ay u diyaarsan yihiin inay cadawga khawaarijta iska dul qaadaan mana ka aqbali doono waxa ay dadka ku argagax gelinayaan oo beenta oo propaganda waana been waxaan cadeeynaa annagoo saraakiisha qaranka ah oo qaybaha kala duwan ka socono inaysan waxba ka jirin waxa ay sheegayaan waxaan u mahad celinayaa maamul goboleedka Hirshabelle ciidamada daraawiishta iyo ciidamada macaawisleyda garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan xornimo u joogo maanta inay xoreeyaan u joogaan degmadan waa xur degmada Ceel Baraf waa xur degmada Biicadana waa xur degmada Caaleyna waa xur Caalfool insha Allah wax ka dhacna waa xur intaasna wadeena waqtigooda meedkooda ilaa wili daasan oo ummadda aan duugeynaa oo aan baalooyinta ilaa maanan aan ku duugeynaa meel kasta wareeyay waqtigooda waxaan u cadeynaa ummadda Soomaaliyeed deegaankan dad uu leeyahay khawaarijay ogaada deegaankan dad uu leeyahay ku celcelinaa dad uu leeyahay waxaan diyaar u nahay inaan dhimanno meel kasta ku dhimanaa diyaar aan u nahay